awo bisha ay tahay 19 bisha 4 2018 goray saacadda ay istiidii habeeno idinka booliisku waxay soo xireen boqor Cismaan buur madaw boqor Cismaan Muhammad Maxamed oo loo yaqaan boqor Cismaan buur madaw kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dambi qaradulis ah isagoo buudan kaga dhawaaqay arrin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya dikoo isagoo faafiyay warar been ah oo aan sal yaraato lahayn ciidanka booliisku markuu falka galay waxay bilaabeen baaris aad iyo aad u qoto dheer leh way soo qabteen iyagoo u maray xarigiisa sifo sharciga waafaqsan iyagoo u maray waxaana loo soo jaray waxaa la yiraahdaa warar farist ama mandaat ka soo ayaa loo soo jaray wuxuu leeyahay wuxuu ku weydiisay yahay qodobka 212 iyo qodobka 328 isagoo iskiis isaga ayaa u tagay Puntland isaga ayaa Puntland u tagay cid u fasaxday iyo cid oo galatay midna ma jirto falalkaas qaradubiskaana halkaa uu tagay buu kaga dhawaaqay waanu xuriyahay waxaana loo hayaa maraq muujo ku filan inuu dambiga galay halka waxa lagu deynaa waxa weeye dambiga isaga kaligiis baa galay mas-uuliyadda ciqaabtu waa shakhsi wuu xuriyahay waxaana si degdeg ah loo gudbin doonaa xeelalinta iyo maxkamadda awoodda wuuna mutaysan doonaa hadii la ka dhigo dambiga uu galay ciqaabtiisa